magacaygu waa marwe diris maxamed waxaan maanta joogaa id may 17 may oo dhiigaygan maanta u dili kara naftayda oon dee u dhiman karayo ayaan maanta joogaa maanta waxa farxaddayda waxa ila mid tahay inaan dee adduun dhan wallaahi billaahi hargeysasan ugu faraxsanahay wadyaabasa ya waxaan leeyahay hargeysa somalilan intaba guul ku noolaada qalbigii quluubta ayaan idinka jecelahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu halkan aan joognaa waa meel aanu dee aan maanta dalxiis ku soo qaadanay oon dee ay tahay id may id maynu kusoo dabaaldegno maanta kaliyata weligay maba arkinba id may sidana waa la yaabanahay baan ku noloshay waxaad moodaa in iminkaba la ilaan kuri iminka waxaad moodaaba inaan iminka dhashaad moodaaba waraxmatullaahi wabarakaatu aada buu mahadsan yahay t v-ga codka bariga africa maanta waxaan soo xusnay 18 May insha allah 8 insha allah sanadkaa sanadkiisa ilaahay bashbash iyo barwaaqa haynagu gaadhsiiyo waxaan salaamayaa ummadda somalilan meel kastay joogaan shacabweynaha ciidamada qaranka madaxweynaha dowladda madaxiyo mijo insha allah sanadkaa sanadkiisa ilaahay bashbash iyo barwaaqo nabadana haynoo adkeeyo maanta waa maalin qaran maanta aad iyo aad bay shucuurtaydu u kacsan tahay habeenkii xalaha ma seexan waagu saasu igu beri caruur war uma hayo reer war uma hayo waxaan leeyahay somalilan ha noolaato ha jirto oo ha joogto madaxweynaha iyaguna aad iyo aad hore u socday horaha noo wado aad baan maanta u faraxsanahay insha allah sanadka bashbash ee barwaaqa allaha nagu gaarsiiyo dadkeeda dibadda jooga dal iyo dibaba ilaahay caafiyo ilaahay idinkii salaamaan u wada dirayaa maanta aad iyo aad baan idin salaamayaa maa shucuurta lama soo koobi kara aad baan u faraxsanahay muuse bixi cabdina aad baan u salaamayaa jiro joog somalilan ha noolaato ha noolaato jamhuuriyadda somalilan ee maanta 20 jirsatay waxaan leenahay ciidanka madaxweynaha shacabka dhallinyarada kala duwan ee maasha allah ubaxa ah ee maanta halkaa dariiqa maraysa aynu arkayno waxaynu ku naaloonaynaa 20 sannadood nabad bashbash barwaaqo ana magacaygu yahay mutas cabdiraxmaan jaamac ka socda ururka now wallaahi shucuurteeda lama qiyaas kara bikasoo ka codkayga xayoobtayba xalay iyo habeen horeo dhiskumaan aan keenin ilaa koodimay ilaa adsimay dhiskumaan aan keenin indhii xalay baan kasoo jeednaa markaa si macama walaa u dabaaldegnay bismillaahi raxmaan raxiim maanaa xamde ismaaciil cabdiya oonu ka soconaa ururka now ee somalilan ooyo shucuurteeda maanta lama soo koobi karo ilaa xalay ilaa habeen hore waa soo jeeday waxaan ku maasha allah maasha allah nabadgelayaa nabadgelyay noogu dhammeeyo aad iyo aad baan u salaamayaa ummadda somalilan dhammaan awalan marka u horeysa waxaan la salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biixi cabdi ayaan salaamayaa madaxda kaloo dhanna waan salaamayaa hambalya baan leeyahay hambalya hambalya hambalya